daawad yar ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gabeel furo oo daa warar kugu dambeeya mahadsaned. Xiisad cusub ayaa soo baxaysa kadib markii farmaajo uu soo dalbaday inuu la kulmo Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Kadib markii saddex habeen ka hor uu la kulmay Fahd Yaasiin, Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa waxaa leeyahay iminka waa ay kulmayaan farmaajo iyo Sheikh Shariif, kadibna halkaasi ay wada hadlayaan. Xilli maanta dhegaysi uu ka socdo, dacwad uu gudbiyey Sheikh Shariif Sheikh Axmed kana gudbiyey hay-adda saadaasha hawada, isla markaasina maxkamadda sare ay maanta dhegaysata. Wararkaas ayaa daawanaysa daawadayaal. Haddaba qaabkee u kulmayaan, maxayse ka wada hadlayaan farmaajo iyo Sheikh Shariif? Kadib markii uu Sheikh Shariif yidhi thumma wallaahi dalka waan idinka saarinaa farmaajo oo la leeyahay waa uu soo dabacay, isla markaasina ka dalbaday inuu Sheikh Shariif la kulmo ay jilbaha isgashtaan, isla markaasina ka wada xaajoodaan. Xiisadda halkaas geysay Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Haddaba xildhibaankii maalinta la socday oo garab weyna ka ah xisbiga ayaa wareysi siiyey telefishinka Somali Cable. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah xubnaha sarsare ee madasha xisbiyada qaran uu hogaamiyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo wareysi siiyey TV-ga Somali Cable ee xaruntiisa tahay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qorshe la doonayo inay ku wada hadlaan hogaamiyaha madasha xisbiga qaran, madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Haddaba Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo guddoomiyaha akhlaqiyadda xisbigaasi ah ayaa waxaa la leeyahay waa uu gilgilay kadib markii uu ku dhaartay Facebook-ga iyo baraha bulshada. Hase yeeshee farmaajo arrintaasi si weyn uga naxay ayaa iminka soo diray. Laba habeen kahor waxa uu soo diray Fahd Yaasiin, isla markaasina Fahd Yaasiin erge ah ayaa soo xirigeliyey, isla markaasina farmaajo hadda laga yaabo inay mar dhow ay kulmaan. Cabdiqaadir Cosoble ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu xiriir toos ah la soo sameeyey madaxweynihii hore ee dowladdu ku meelgaarka ahayd Sheikh Shariif Sheikh Axmed Master Thumma Wallaahi, isla markaana hadda uu guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, isagana uu ka dalbaday inay wada hadal lagu dhameeyo xiisadda u dhexaysa labada dhinac, waa dowladda Farmaajo iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo xisbigiisa. Hase yeeshee waa Farmaajo ayaa xiriir toos ama toos u soo wacay ayaa la leeyahay, isla markaasina ka dalbaday inay xiisadda dhameeyaan. Sidoo kale xildhibaan Cabdullaahi Cosoble oo ayaa sheegay in Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu aqbalay soo jeedinta, isla markaana uu sheegay inay madashu diyaar u tahay wada hadal ay kaasi oo xal lagu gaarayo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sharciga ay ku tumanayso, isla markaasina Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu aqbalay telefoonkii uu soo diray madaxweyne Farmaajo. Waxaa kale oo intaasi ku daray in madasha xisbiyada qaran aysan doonaynin keliya in sawir la wada galo, balse ay ugu fadhiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax cod ah oo ay ka yiraahdaan diyaaraddii ay la socdeen ee lagu gelgelay hawada Soomaaliya, isla markaasina khatar weyn ee ku gashay naftooda labadii madaxweyne. Hase yeeshee arrintan ayaa ugu fadhinaa keliya ma rabna, ayuu yidhi, inay sawirna la galaan oo ay dhahaan igu sawir waa Sheikh Shariife. Hase yeeshee arrintan ayaa la leeyahay markii ay wada kulmaan ayaa laga yaabaa inay xiisad kale sii dhaliso. Marka lala fiirsado, ma rabna oo keliya in sawir la qaato oo la yiraahdo madaxweynihii ayaa la kulmay keliya ee la iska tago, ee waxaan rabnaa madaxweynaha inuu soo saaro dhibka uu noo geystay isagoo iyo ra-iisul wasaarihiisa oo ra-iisul wasaarihiisa diyaaradiina oo socoto isku dayay dilkii ahaa inuu wax ka yiraahdo oo ka dhaho sidaan iyo sidaan ayaa wax u dhaceen ama uu raaligelin ka bixiyo, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo u hadlayay Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Haddaba waxa uu leeyahay xildhibaan Cosoble, waxaa laga doonayaa madaxweyne Farmaajo inaysan sawiro la galin hogaamiyaha, isla markaasina ay soo wada saaraan si wada jir ah, ama xisbiga uu doonayaa Sheikh Shariifna uu doonayaa inay raaligelin soo bixiyaan ee ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaan, ay dhahaan arrintii halkaasi loo geystay ama diyaaraddii khalqal gelisay nafta madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray xilligii baladweyne u socdeen waa ka raaligelinaynaa inay si babliga u sheegaan. Haddaba halkaasi waa la arki doonaa inay madaxda dalka Soomaaliya raaligelin bixiyaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan agaasimaha Niisa Fahd Yaasiin oo erga ahaan loo soo diray oo la kulmay Sheikh Shariif Sheikh Axmed, iyagoona kala hadlay xiisadda taagan, isla markaasina gurigiisa ku soo booqday Fahd Yaasiin, taliyaha Niisa ahna furaha Filla Soomaaliya sida warbaahinta ay sheegto. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa labada dhinac, iyo kadib safarkii halista lagu geliyay madaxweynayaashii hore ee u socday badweyne, isla markaasina gargaar bila aadinimo waday. Hase yeeshee arrintan ayaa la leeyahay waxaa la doonayaa in lasoo gabagabeeyo
oo arintaasi ay ku soo dhamaato si caadi ah. Dhinaca kale, mudaharaadyo xooggan oo ka bilowday Somaliland iyo madaxweyne guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cirro leeyahay rasaas oo dal looga qaaday gurigiisa, hase yeeshee xaaladda Somaliland oo kacsan, iyo ninka lagu magacaabo mucaaradka kale ee Faisal Cali Waraabe oo ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Hadda wararkii ugu dambeeyay banaanbax weyn oo ka dhacay meesha la yiraahdo banaanbax weyn oo ka dhacay Burcu, isla markaasina warar kala duwan ay soo baxayaan. Warar aynu hadda ka helayno magaalada Burca ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in mudaharaadyo hor leh ay ka bilowdeen magaaladaasi, kuwaas oo ay dhigayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Taageerayaashan wadani ee Burca ayaa la sheegaya inay isku soo baxeen gudaha magaalada, iyagoo raacaya hadalkii guddoomiye Cirro ee uu shaaca uu sheegay in ay isku soo baxaan banaanbaxyo taageerayaasha Soomaalina ugu baaqay inay taageerayaasha xisbiga ay ka dhigaan banaanbaxyo meel kasta ay joogaan. Dibadbaxayaashii oo ku baaqay Cirro ayaa waxaa loogu soo horjeedaa hanaankii maamul ee xukuumadda, iyadoona ay daba socdaan xiisadii muranka ka taagneyd ee xubnaha guddiga cusub ee komishinka ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland, isla markaasina xisbiga mucaaradka ay si weyn u dhaliileen ay isla yiraahdeen arrintaas waa la musuqmaasuqay. Ciidamada booliiska ee maamulkaasi ayaa markiiba bilaabay howlgal ay ku kala dareerinayaan taageerayaasha xisbiga ee guddoomiyaha magaalada Burco oo ka dhigaya banaanbaxaasi ka dhanka ah xukuumadda Biixi Muuse Biixi. Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sidoo kale waxaa lagu arkayay isagoo gaafureegaya goobaha ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga wadani, kaas oo qayb ka ahaa ama qayb ka ahaa dareenka ay qabaan shacabka, isla markaasina banaanbaxa la waday asigoona ku bogaadinaya dadweynayaasha inay dareenkooda muujiyaan. Xukuumadda Soomaalina ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga soo horjeeday banaanbaxyada uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga wadani, taas oo xiisad xoogan ka dhex abuurtay taageerayaasha xisbiga iyo xukuumadda Soomaaliland. Xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii saaka ay ciidamada booliiska ee lagu hareereeyey xarunta xisbiga wadani ee magaalada Hargeysa ay rasaas ku rideen guddoomiye Cirro iyo taageerayaasha la socday midaasi oo ay kaga hor istaageen gelidda xaruntaasi, isla markaasina aad loo adkeeyey jawigaasi. Cirro ayaa isaguna sii xoojiyey banaanbixii uu shalay ku baaqay, wuxuuna dhammaan xisbiyada gobolka gobollada Soomaaliland ee wadani ugu baaqay inay isku soo yimaadaan ama isku soo baxaan taageerayaasha xisbiga si ay u muujiyaan dareenkooda ka dhanka ah xukuumadda, isla markaasina cadaalad darrada ay ku dhaqmayso ay muujiyaan ayagoo garab siinaya xisbigooda mucaaradka ah. Haddaba arrintaasi wixii kusoo kordho dib ayaan daawadayaal kasoo tabin doonaa, hase yeeshee subscribe saarogan beel kufuran. Dhinaca kale, maxkamadda sare oo bilowday dhageysiga dacwaddii himilo qaran uu soo gudbiyey madaxweynihii hore ee Sheikh Sharif Sheikh Axmed xilligii u socday caleemasaarkii madoobe ee Kismaayo ee lagu xanibay, hase yeeshee maxkamadda ayaa maanta dah furtay kiiskii dacwadda. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwadii uu 6 bishii Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno 2019 gudbiyeen xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Sheikh Sharif Sheikh Axmed ee lagu magacaabo himilo qaran. Dooda ugu horeysa ee maanta ayaa ahayd nooca dacwadda iyo sida loo qaadayo, taasi oo la xiriirta arrimo dhinaca maamulka ah. Howlka maxkamadda waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee garsoorayaal kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, iyo xubno ka socday xisbiga himilo qaran oo uu soo dirsaday xasan madaxweynihii hore ee Sheikh Sharif Sheikh Axmed. Dacwadda ayaa daba socota is-hortaagii kol hore lagu sameeyey Sheikh Sharif Sheikh Axmed xilli uu ku sii jeeday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaasina uu ka qaybgalayay caleemasaarkii Axmed Madoobe oo ay diiday dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina mamnuucday in gabi ahaanba diyaarad ay ka degto magaalada Kismaayo. Tan iyo wixii ka dambeeyay markaasi ayaa waxaa sii xoogaysanayay khilaafka madaxda dowladda iyo madaxweynihii hore ee ku meel gaarka Sheikh Sharif Sheikh Axmed ay ahayd, kaas oo hadda gaaray meel xun, isla markaasina sida hadalkeena aan ku soo dhignay la doonayo in ay mar wada kulmaan, hase yeeshee khilaafka ay meeshaas lagu baabiyo. Lama saadaalin karo natiijada kasoo bixi karta dacwadda iyo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa muuqata inay si aad ah maxkamaddu ugu daahday dhageysiga kiiskani oo noqonaya kii ugu horreeyay noociisa oo ay qabato maxkamadda sare, tan iyo markii farmaajo uu magacaabay ragga ugu sarsareeya maxkamadda. Hase yeeshee maxkamaddan ayaa iminka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiinta ay leeyihiin haddii ay maxkamaddan cadaalad u shaqeyso waa ay ka madax bannaan tahay dowladda
madaxweyne farmaajo isla markaasina la doonayo in ay ummad kasta cadaalad u sameyso laakiin haddii ay xagliso oo ay dhanka dowladda u jajarto waxaa la leeyahay halkaas waxaa ka cad in weli dalka soomaaliya wax cadaalada aysan ka jirin haba yaraatee arrintaasi aad looga naxo halkaa naga daawanaysa waa calansida media fadlan subscribe saaro gambeela kufar oo daawarkii ugu dambeeyay oo ka mid noqo calansida member oo isha ku hay warar xiiso badan ayaa soo socdo